garoomada aad soo dhoobtay iyo BMK suuga baabuurta waan kaala hari biidn mawlaaye shahiidkaygu beeraha jannada shahiidkayga beeraha jannada yaa barkinu taale idinkana midkiini baxtiya dalalki naareede qaran madax banaan baanu nahay baaqulla cunay beentii ana soo afjaray buufiska ahayde biilkii laga goosay beesadii laga goosay iyo biilkii gaalada ee ku biyaab dalkuna waa midnimo halkan nugaal baa la yiraahdaa nugaal baa halkan la yiraahdaa nugaal markii gumaysaha ka horeysay awowayaasha ayaa joogay halkan dhuurta wiilashiinu ku dhidhimanayaan ku baaba'ayaan waa meeshii awowey cartan boos uu ku kibri jiray ilmaadiradii oo odhan jiray intuu koore saaro hebelow carka deji waa bartamaha magaalada laascaanood magacaygu waa axmed saakin cabdi xuseen waxaanu nahay dadka mujaahidiinta ee xaqudirirka ah ee reer sool sanaag iyo cayn saddex qolo ayaan rabaa inaan ama afar qolo qolo kasta fariin yar u furo maxaan ku fariin yar u faro halka kan fariin waxaan farayaa dadka dhulbahante laba kelmadood keliya ayaan idinka idin odhanayaa dhulbahantow ama dadka SSC waxaan leeyahay sayid maxamed markuu la hadlayay daraawiish wuxuu daraawiishay keebka ogaada dhulbahante waxaan leeyahay waxaad ogaataan midnimo iyo keebka labadaasaa maanta dan inoogu jirtaa labadaa keliya ogaada waa midnimo iyo keebka ninkii reerkeenna maanta wax kala hadhoona qoor iyo xereba alla kaa jabi ayaan leeyahay intaasi waa dhulbahante inta labaad isaaq baan rabaa inaan la hadlo ama beesha reer sheekh isaaq ayaan rabaa inaan la hadlo habar yoonis waxaan leeyahay habar yoonisay waxaad ahaan jirteen muraayaddii iyo hoggaankii dadka reer waqooyi ayaad ahaan jirteen haddaad karaamadii iyo haybaddii raadinaysaan halkan ma taalle ka raadiya meelaha idinkaga maqan tahay isaaq dhexdiisa ka raadiya habar jeclana waxaan leeyahay isku nool baynu nahay degaan baynu nahay dal iyo dad baynaga dhexeeye ku kala tagnay maamul iyo muxuu ahaa wax wada lahaansha ku kala tagnay wixiinii kale ee aad garanaysaan xeegaanteennii hoose yay lumin waa sii liicaysaaye intaanay dabar go'in idinkuna isdaba qabta ayaan leeyahay qolada habarowal waxaan ku idhaahdaa garan maayo waxaan odhan lahaa beerihiinniya idinka qallalin halkan waxba ma yaallin waxba idinma yaallin waxaana idinku dhaaranaya oo wallaahay oo billaahay oo tallaahaya inaan somalilan wax la yidhahda halkan xukumaynin halkan nugaal baa la yidhaahdaa nugaal baa halkan la yidhahdaa nugaal markii gumaysaha ka horeysay awowayaasha ayaa joogay halkan dhuurta wiilashiinu ku dhidhimanayaan ku baaba'ayaan waa meeshii awowey cartan boos uu ku kibri jiray ilmaadiradii oo odhan jiray intuu koore saaro hebelow carka deji hebel kalena intuu yimaado odhan jiray cartanow anaa dejiyeye kaalay annagaa ku bardootami jirnay maantana wiilashiinnii baa gaaji iyo haraad iyo xabad ugu le'anaya gumaysigii ka horna awowayaasha ayaa joogay kadibna aabbayaasha ayaa joogay haddeerna annagiyo ubadkayagii baa joogna waxaanaan raalli ka ahayni kama socdaan nin kastoo kibrana nugaal buu ku jabaa ninkii isku soo doontaa wuu ku jabaa idinna waad ku jabaysaan waxaana dhaar idinku maraya maamul aanaan raalli ka ahayni halkan ka jiri maayo kaanu raalliga ka nahayna waa kii calanka buluug ee soomaaliya weeyaan mid kaloo raalli aanu ka nahay ma jiro mid kaloo aanu ogsoonnahayna ma jiro mid kaloo aanu taageersannahay ama aqoonsannahayna ma jiro idinka intaasaan idin leeyahy waxaan ku sii kabaya wiilashan jiidda ku balanbalaya ku baaba'aya kii soo baxsada waanu soo gudbinaa haddana waxaan ugu baaqayaa kii soo baxsadow nabadgelyaad naga helaysaa waa ku gudbinaynaa reerihiinnii baanu kuu geynaynaa saanu kuwii horeba u geynay iskaga kaalaya meeshanaad ku dhammaateen oo ku dhimateen intaasna qoladaasaan faraya xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya waxaan leeyahay kelmad baa tidhi oo waxaa tidhi dadka midnimada ku hadaaqaya baa tidhi hada annagu ma hadaaqno waanu hadallaa cod dheer baanu ku hadallaa soomaaliya ha noolaato oo ha israacdo oo ha midowdo cod dheer baanu ku leenahay martina kaagama nihin haddaad taa adigu garanaysana garo haddaadan garanayna annaga soomaaliya iyo midnimadeeda iyo calanka buluugga ah boqolaal kun baa nagaga maqan qiimo weyn buu noogu fadhiyaa weligayana halkaasaanu ku haynaynaa waa difaacaynaa waana u dhimanaynaa waana ku dhimanaynaa diyaar baanuuna ilaa aanu najixinno oo soomaaliya low yacaddo ilaa raaskaambooli raas xafuun isu furno ka hadhi mayno halganka aanu ku jirno gabayga halganku waxa weeyaan waxa laga astaan bay leeyihin gabayga halganku waxa weeye bacda gabayga anigoo yar baan buuni ku ahaaye bushmahayga eebbaa ku tiray baabka maansadae mana bowsanine waxaanu nahay duul burhaan u leh asoo sidaa maha mana bowsanine waxaanu nahay duul burhaan u lehe beryihii horena guriga iyaga yaa budhig ahaaye ambayaansho maanta kaluu baawar leeyahay.
marka ay balaayo baxday dalalku qiiqaabo baaruddu way soo urtaa beesha aan ahay burka iyo sidii raashinkan ugu buseelaaye biyo lacabo noogama duwana balaxa caanoode birtaan calashadaayo liqaa sida baruurtii buntuq dhacaya aniga ah iyo saanad booba ahe baqaliya galayd baanu nahay beerka raadsade baabulaha libaax baanu nahay oo biciid helay bara yara shabeel baanu nahay oo baraar cunahe buste kama huwado baahidii iyo oonkaani karin bilaha jiilaale buste kama huwado dhaxanta iyo banaha dayreede baqdintuna wadnaha igama gelin oo billaahiye dagaalkii bakayle iyo anaa joogay beerdhiga af bakayle wey dagaalkii bakayle iyo anaa joogay beerdhiga e bartii koofi lagu toogtay yaan soo gashaday baale birlab inaanu nahay birlab inaanu nahay gaaladaa buu ku daabacay baroor godan anaa fuulo iyo xamar bidhaan dheere sida bilista kale dumarka iyagu uma baroortaane afkooduba ma uu baran inay baa yidhaahdaane hadba qolada baxaysaa dagaal nalagu beega hadba qoladay ka baxsantaana soo doonata afartaa bidhaanshay haddaan geedi kale baano taladii mar naga baahday iyo cudurkii aad beertay ka bogsaday waxaad sixir dhigteen iyo bukaankiiye burcad mari ilaahay qalbiga iyo bogaygiiye boholyo walaalnimo wakaa boogihii dhayay sidaa maah boholyo walaalnimo wakaa boogihii dhayay buruudkaygii baa soo noqday oo aan daryala'aaye jamaahiirta barakaysan baa awday bohoshiiye booladana waan ka aqbalay waana ku bogay boolada dagaalka soo ma taqaanin inoo boole la odhan jiray boolada dagaal baan aqbalay waana ku bogay afartaa bidhaansheye haddaan geedi kale baano biira biiraha imoodin iyo xoolo baadiyahe barxadaha garoowey iyo mudug ama baxaad weyne buurtiliya galdogob iyo cadduun bayra darafkeeda bilicdii qardhood iyo halkii boqorku noo joogay benderbeyla eyl iyo ilaa badaha coonkooda boosaaso laas qoray kor iyo baran hadaaftiimo bannaankii jigjiga iyo absame oo arlada buuxshay baallaha kismaayo iyo gedo ama beleed xaawo balan baalle iyo caabud waaq ximan bucoodooda bulshadaydu waa reer harti iyo badane daaroode bartankana waxaan ugu jiraa biliga soomaali calankoo buluugihina waa ii babanaya calankoo buluugihina waa noo babanayaaye boqolaal kun oo dhiiran yaa soo boqoolaahe birmadkoodu wuu soo socdaa oo beruu imane birmadkoodu waa soo socdaa oo beruu imane anna inaan bakhtiga kaa dhigaa waa ballan ilaahe billaa waa guntiga iigu xidhan booca kaa jari billaa waa guntiga iigu xidhan booca kaa jariye isku bedednay goobtana doraad oo barkaa dhimaye kii nii baxsada dhoodibaa bahalu jooga halkaa dhirwaawta dhoodi miyay yaqaanin dee dhirwaaga dhoodiyad bayan garanayn kii nii baxsada dhoodibaa bahalu joogaaye afartaa bidhaansheye haddaan geedi kale baano baabacada ee baan u dhigay oon baryootamaye bishaaro iyo guul baan ka fili aan ku baacsado e badhax ma laha oo waa jihaad maalintii badare baqare iyo ikhlaas baan cuskaday bariya yaasiine baroomada aad soo dhoobtay iyo b m kiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidnil mowlaaye shahiidkaygu beeraha jannada shahiidkayga beeraha jannada yaa barkinu taalle idinkana midkiinii bakhtiya belelkii naareede qaran madax bannaan baanu nahay baaqullaa cunaye beentii anaa soo afjaray buufiska ahayde biilkii lagaa goosay beesadii lagaa goosay iyo biilkii gaalada e ku biyacab ku biyacab dalkuna waa midnimo baaqa khaatumo ku biyacab dalkuna waa midnimo baaqa khaatumo.